السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل مراكسن ميل الباد يوكتان على قني واد دوني ذا تواني فو واد كلا سعوتان ورد كيو قدن بيه عالم كي يسو مالي ذا وحانا هل كان ذين كسو قد بين دونا قضب الله حريرا حالة دا ودن كي توبيا قارهان ورد كيو قدن بيه ودن كاسيه ايان هل كان ذين كسو قد بين دونا قضب دانا وحاكمي نقون دونا قدهان أريما الله حريرا دا قلا دا وقويق ودن كي توبيا كسو دا إيه حقيه قدن بيه وحاكلة واندين سو قد بين دونا هيدها عالميغا إيقرقار كبين آدم تنما دا وشيغي إنين كبادان بغولي آفرتن أي غارين مغالا دا عاسمة دا مكلا أي عاسمة دا واديغان كتغريغا هالكاسي وداد بادني معلول كوا هايسو وحاسي داسي بايسي وكالا دا ورار كي اي ودن كي تو بيهينا وحاكلة وان هالكان إذين كسو قد بين دونا مدحدا كانيسة داها اي ودن كي تو بيه أي وحى أي عزيمات رسمية هو أي كهلان أقل كعادة ودن كمريكا كديم أي كلن لا يشان مذاح ذا ودن كاسي كلن كاسي يوحابي أي كلا هدلين أي ورباهين تو ودن كيتوبيا يدنا آد وهذا الهيسا هل كان هيان هيدين كسو قد بين دونا دمانتين وحان إذن كعود سنين آد مقالك نسحابتين الله سي وذاكتان وتفلو نقص ورثان إلى عبايج كدوني ذا تواني فوه إيه فيسبوك سو كلاتنا يوتيوب كاسحابتين الله سي وذاكتان نقول صوبرتان أسحابتنا الله سي جوكتي labada dhinacba waad ku mahadsantihiin in aad nala joogtaan karaamo korkiina haato waddanka Ethiopia wali waxa uu ku jiraa arrimaha dagaalada iyo waliba culaysyada kala duwan ee aan gabagabadooda iyo xilliga ay soo afjarmayaan midna la garanaynin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo culaysyo kala duwan ay haystaan oo la xiriira xaaladda dibadda iyo gudaha ee waddankiisa هيا وحا وددال لحوغان كوبحنا يا سيدي حالو ويه لها حسارة دهاسي مدوين كي ودن بيه ودين عاد دبلماسية ده ورزول وزارو كوفوغنا يعيد كاستاه وكعاوين كارتا اريماها دقال كي يولي بسيدو كلاتو عوليسية ده ودن كي سكتاغن واحد مداه ان وهادا احب سيبتين ودين عاد ديمها عوليس كسارو وحا عينا مدوين كي ودن بيه كل ما كالدوان مدحدة ديمها ايه ودن كي ثوبيا كل هايان قيبة كميده ودن كي ثوبيا وحا ينتا بدن مدحدة نكو ودهد ليان حالة دا قود ايه ودن كي ثوبيا ياسدي حلو قهل لها حسر ده هجرا عينا قيبة وقاضن لهايان علمدة ديمها كالدوان ايه ودن كي ثوبيا مدحدة كنيسة ده ايه ودن كاسي مسيحيين تا oo waliba niman aad galaan gal ugu laah dhinaca dibadda iyo gudaha ba marka la fiiriyo dadka wadankooduna maadaama yihiin dad aad uga dambeeyay diimaha ay aaminsan yihiin la aaminsan yahay in ay ku kalsoon yihiin ayay waayadanba dawladda awooda xoog badan saareysay taasi oo la xiriirtay ka qayb qaadashada dagaalada waqooyiga ka socda iyaga oo uga qayb qaadanaya dhinaca wacyigelinta iyo sidoo kale to dhaqaale aruurin iyo in ay dadka ku qanciyaan in waxa halkan ka socda ay yihiin dagaal ugu jira koox argagixisa sidoo kale tan ah dawladaha caalamka iyo dhigooda wadamada kale ee ku sugan ee dunida ay kala hadlaan arrimahan si xaaladda wadanka looga sii jeediyo indhaha badan ee caalamka ay ku soo jeeda waxa ay ururiyeen dhaqaale tiro badan oo loogu talagalay militariga wadanka Ethiopia waana tii uu madaxweynaha deegaanka amxaradu iyo sidoo kale to ninka ugu sareeya ciidamada deegaanka amxarada ay intuba sheegeen in maadaama TPLF ay wadaadadoodi iyo shacabkoodiiba gacanta isayaan ayna sida uu sheegay kitaabkiina gacanta bidix ku qabteen midigtana ay ku hayaan quriga in looga baahan yahay madaxda diimaha ee waddanka Ethiopia in ay sidaasi la mid yeelan ayna qayb xoog leh ka qaataan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia arintaasi oo in badan wax la iska weydiinayay kulamada ay madaxda diimuhu la yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo arrimahaasi wax kala qaban kartana mudooyinkanba waa ay soo badanayeen waxaa toddobaadyadii la soo dhaafay kulamo kala duwan oo qaar ka mid ah safiirada wadamada caalamka iyo madaxda diimaha ku yeeshay magaalada Addis Ababa kulankaasi kadib oo looga wada hadlay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia madaxda diimaha gaar ahaan kaniisadaha ee waddankaasi ayaa waxa ay casuumaad rasmi ah ka heleen aqalka cad ee waddanka Mareykanka halkaasi waxay kula kulmeen madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo madaxda kale ee aqalka cad waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo waxyaabaha ay dawladda Mareykanka xilligan uga baahan tahay dawladda Mareykanka
dowladda Itoobiya waxay sheegeen in Itoobiya ay uga baahan yihiin dhammaan wadamada reer galbeedka oo dowladda Mareykanku ugu horeyso inay kaliya ka taageeraan arrimaha la xiriira dhinacaas iyo marka la fiiriyo taageerida in laga taageero horumarka iyo sidoo kale ta madax bannaanida waddanka Itoobiya bedelkii faragelin lagu sameyn lahaa waxayna sheegeen in midda dhibaatada ugu weyn waddankooda u horseedi karta ay tahay faragelin ay sameeyaan amaba ay waddamadaasi ku sameeyaan waxay sheegeen hadday waddamadani faragelin Itoobiya ku sameeyaan ayna madax bannaanideeda iyo sida ay tahay u dhaafi waayaan in ay dhici doonto in kooxo argagixiso ay waddanka Itoobiya la wareegi doonaan taasna ay dhowaan noqon doonto in dhammaan ummadda qaybaheeda kala duwan la xasuuqo gaar ahaan dadka aan diinta islaamka haysanin waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen waxa aad iyo aad u noqotay in ay dowladda Mareykanka laga kaambiin gareynayo haddii waddanka naga madax bannaani loo ogolaan waayo amaba hawlaha iyaga annaga naga dhex jira aad nooga dhex bixi waydaan waddanka iyaga argagixiso ayaa qabsanaysa waxaana khatar u jira in kooxa islaamiyiin ay waddanka Itoobiya ka dilaacaan waa sida ay madaxdani hadalka u dhigeen dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya wali waa ay taagan yihiin ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya waxay sheegayaan dadkooda shacabkaana ku qancinayaan in dagaalo culus ay kooxda TPLF ku qaadeen muddooyinkii ugu dambeeyay ayna sii wadi doonaan dagaaladaasi waxayna sheegeen inay guulo waaweyn oo aan horey loo gaarin ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda TPLF waxa ay ciidamadu sheegeen inay shacabka uga mahadcelinayaan dadaalada iyo garab istaagga ay sameeyeen waxa kale oo ay mar kale ku celiyeen in ay ka difaaci doonaan dhammaan cadowga waddanka Itoobiya sida iyagu hadalka u dhigayaan guulo waaweyna ay gaareen muddooyinkii la soo dhaafay waxay tani ku soo aadaysaa iyada oo maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus oo waxba aan la isula harin ay ka dhaceen waqooyiga waddanka Itoobiya gaar ahaan magaalooyinka ku hareeraysan Gondar iyo sidoo kale Tadisay halkaasi oo ilaa iyo hadda dhinacyadu aysan haba yaraatay wax horumar ah ka sameynin dagaalka inkasta oo xasuuq iyo halaag weyn dhacay oo haddii dagaaladani ay soo gabagaboobaan meydka iyo weliba dhibaatada halkaasi ka dhalatay iyo dadka isku xaaqmay ay noqon doonaan kuwa cadadkooda muddo badan la naawulo amaba la raadiyo haddana waxaa jira in aan haba yaraatee wax horumar laga sameynin dagaaladan dhinacyada oo kuwana ay weerar yihiin kuwa kale tan ay difaac ku jiraan ayaa dhufaysyo isu qotay waxaadna moodaa halkaasi oo keliya in la isku garaacayo gantaalada noocyadooda kala duwan aysan jirin haba yaraatee wax cid ah oo loo saadaalin karo guul halkaasi ka gaartay dagaaladan oo maalmihii lasoo dhaafay waaga berigiisa iyo gobolada la isku gaarayay waxa ay wararku sheegayaan in ay dhinacyadu isku xaaqmeen dad badanna halkaasi ku nafwaayeen khasaaro aad u tiro badanna uu ka dhashay waxaana ay wararku sheegayaan in aan ilaa iyo hadda la saadaalin karin haba yaraatee cidda ku gacan sareysa iyo cidda guul ku gaareysa dagaalkaasi maadaama uu yahay mid weerar iyo weerar celin ah oo dhinacyadu ay maalmihii lasoo dhaafayba isku hayeen ilaa iyo haddana aysan cidna ogeyn halka uu ku dambayn doono iyo gabagabadiisa dagaaladuna weli waa ay sii socdaan waxaana ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya wax lagu tilmaami karo xasuuq tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodin la sidaas iyo nabadgelyo.